aan rabaa inaan la wadaago umada Soomaaliyeed in ay ka dhacday ama lagu qabtay strategic plan workshop lagu muxuu ahaay lagu muxuu ahaay dalinka leeyahay ansixinayay shaqo lix bil soo socotay oo hay'adda Sodma Somali Disaster Management Agency ay leedahay استراتيجي واق بلان كاسو حوا هاي شنطة سنة أي صوص عطا وح قبض كي هي أدان رب أي أبا هنا دنيا قبضته وانت بعدن كتر جمعة يا هادلين كلي هاي وح الله لا يا وح يا وعركتو إن أمد الصوماليات دباتوين كا هديت هاي فتهادو هديت هاي أبارو دي هديت هاي محو هاي وحيا ببضنو أي وح صوتن أبارها سي أي هرس هذان سدي أي أوجه هرتجي لهاين ama umada Soomaaliyeed ay u naqalahayd mid adkaysi u leh dhibaatooyinka noocaas ah oo ay u dambeysatay hadda nagu dhacday oo eliina la yani afka qalaad ugu dhahayay oo ka dhacday gobolada qaar yaba u kala daraato meelaha masiibooyinka ka dhacday sidii gobolka gedo kale marka waag balankaas wuxuu ahaa muhiimadiisu intaas waxa qayb ka ahaay maamul goboleedyada dalka oo dhan waxay ahayd shaqo soo socotay muddo lix bil ah waxaa horantii agoos ayaa aan dhaho September ayaa la bilaabay sanadkan ilaa iyo agoos September aan dhaho agoos la bilaabay ilaa intaasna waa soo socotay waxaan ku faraxsanahay maanta inaan marka soo bandhignay wax qabadkii hadalidinka leeyahay 5 sano meeshii maanta hada joogtay ka turjumaysay strategic work plan-kaas ilaa iyo sanad 5 sano soo socota sanad walba inta wuxuu ahaay activities ama shaqo ay u baahan tahay hay'adaasi inay hay'adda Sodma iyo muhadmooyinka wasaaradaha gargaarka ee maamul goboleedyada oo muhadma afka qaladay inay lagu raadado laakiin wasaaradda gargaarka nooga filan wasaaradda gargaarka shaqooyinkaasi marka ay ku lahaayeen sheer ku lahaayeen aragtiyo badan la iska dhaafsaday international community-ga hay'adaha muxuu ahaa dalinka leeyahay maalgeliya oo ay ugu horeyso WFP UNDP FAO UNICEF dhamaan hay'adahaasina waa ka soo qayb galeen USAID iyo inta la mid ah marka waxaan ku marka maanta Sodma ay ku faani kartaa inay leedahay road map waxa la dhihi jiray meel maanta ay ka bilaabaneyso January 2024 waxa ka bilaawda ilaa iyo 2029 inay u kala cadahay waxyaabaha hortabinta u leh ama priorities u ah sanad walba dabcan wax cusub iska iman karaan laakiin waxay leedahay wada cad iyo ajenda cad iyo dariiq cad oo ka bilaabanaya January 2024